kusoo dhawaada journalistkeenna kale caynta shawicati media fadlan sii faafiyo sii sheer gareeyo meelo fogfog ka siirida waxaanu kusoo qaadanaynaa kilibkan waa kilibkeenii labaad maanta ay bishu tahay maalin sabtiya bishuna ay tahay 22 bisha janaayo sanada 2022 waxaanu kusoo qaadan doonaa safarkii Muuse Biixi wuxuu daaraa warqado aan maaragta aan helay oo maaragta dawlad la kuuriyay waxay tilmaamayaan in markii hore wasaaradda arrimaha dibadda ay soo gaarsiisay maaragta dawlad la kuuriyay madaxtooyada maaragta guriga oo madaxtooyada u ah idoorka ee uu deganaa jiray ninka la yiraahdo maaragta General Morgan gurigiisii hore ee madaxtooyada wuxuu soo gaarsiiyay wasaaradda arrimaha dibadda ay waxay soo gaarsiisay warqad casuumaad rasmi ah maaragta ka soo baxday maaragta dawlad la kuuriyay Itoobiya dawladda Itoobiya ee Abiy Ahmed hogaamiyo maaragta waxyaalaha ku qoraa waxaa kamid ah casuumad rasmi ah in casuumaadda ay maaragta uu ku joogi doono Muuse Biixi wafdigiisa ay ku joogi doonaan Addis Ababa 5 cisho maaragta dawlad la kuuriyay waxyaabo saas ah ku qoraa haddaba maxaa isbedelay waxaan ognahay maalin bay tageen habeenkii bay maaragta ay hooydeen subaxii xilli hore hiiradiina way ka soo jarmaadeen oo waxay yimaadeen maaragta dawlad la kuuriyay Hargeysa ka soo degeen maxaa isbedelay waxaa isbedelay waxyaalaha isbedelay waxaa kamid ah maaragta Abiy Ahmed oo dawlad la kuuriyay yahay xiriinaya oo ogtiin heshiis saddex geesooda oo farmaajo ka saxeexday oo isaga iyo farmaajo ay kala saxeexdeen Afwerki lagu sheegay maaragta in maaragta ixtiraamo diblomaasiyadda la hagaajiyo oo dawlad la kuuriyay la isku xadgudbin oo madax banaanida iyo dhuleed iyo midda maaragta dawlad la kuuriyay dawladeed iyo midda waxaas oo dhan maaragta la ilaaliyo oo wadanka kale oo tixgeliyo hagaajiyo marka halkaas ay joogto maaragta maadaama de aqoon-yahano Soomaaliyeed oo fara badan ayaa uga digay Abiy Ahmed in maaragta tan ay soconayn dawladda maaragta farmaajo hogaamiyana aysan ka yeeli doonin marka ay si kale isku habeeyaan saqdhex markay tahay habeenkii fiidnimadii markay taan dhilaa ayaa waxa yimid ninka la yiraahdo Abiy Ahmed hotelkii ka deganayeen Muuse iyo ninkii dad wafdigu hogaaminayay marka waxa wada hadal yar oo kooban ayay yeesheen waxaad ogtiin waxaad aragteen masawir mugdi ah ayagoo meel taagan banaanka oo hotel banaankiisa ku caweynaya halka sawir mugdi oo waliba telefoon lagu qaaday inuu yahay ayaad arki kartaan nimankii wuxuu yiri subaxii kulmi mayno waxba loo sheegay waxa la yiri anagu maarta haduu la ku roon yahay arrimaha Zaylac iyo waxba lagu soo hadal qaaday wakaasa arrimo noocaas markii la soo sheegay sidaas la mid ah waxyaalaha lagu canaantay waxa kamid ahayd oo Muuse la yiri Abiy Ahmed ku canaantay ma furi karto ururo siyaasadeed waa inaad doorashada gashaa oo waqtigeeda ku dhacdaa oo ah November sanadkan waa inay maarta saas ku dhacdaa asaga oo jooga ayaa casuumad hadana waxa loo soo diray isagoo habeenkii meesha ku yeeyanaya ayaa casuumad waxa loo soo diray ninkii la yiraahdo Cirro hogaanka waa xisbiga wadani waxay ku sheegaan xisbiyada asagana de maalintii xigto baxay waxyaalaha laga hadlaya asaga laga hadlay wax kala maahan asaguna maaragta waxa la yiri maadaama uu ninka ku xiga uu yahay qiyaas ahaan inay ayaguna waxay kala hadleen Zaylac iyo arrimaheeda iyagoo maaragta mar hore maaragta dhistay ciidamo haddaba markii qodobkan halkaas la joogo waxaan maaragta rabnaa in kilibyo horena aan ku soo gudbinay in badan ayuu farmaajo wuxuu ku ololeynaya ama 5 sano wuxuu dhagahin uu maaragta ku gufeynayay inuu qabkii Soomaaliyeed soo celiyay madax banaanida dhuleed mid walba la soo hagaajiyay waxaan ognahay mararka qaarkood oo Addis Ababa lagu soo dhaweeyay isla farmaajaha oo maaragta ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha u ah in uu soo dhaweeyo wasiir sidaas la mid ah loona dhigo maaragta rooga maaragta dawlad gurino cagaarka iska buluuga waxaan ilaa cagaarka oo de qurxoon ee Itoobiya ay dhigato meesha maaragta kan guduudna dunyada kale ay isticmaasho maaragta hadwal la ku roon yahay waxyaalaha kaliya uu dheeraan kara waxa weeyaan astaanta qaranka waxyaalaha saasa hase ahaatee hadwal la ku roon yahay maaragta soo dhaweynta noocaas isla sidiina waa loo sameeyay Muuse Biixi waxba isma dhaamin astaan qaran kaliya ka dhineed halka Muuse asagoo uu ku watay boorsadiisa calankiisa uu gadaal dhigtay kaliya wax kale maaragta calankaas Itoobiya maysan dhigin waa calan uu maaragta Muuse uu boorsadiisa ku watay marka boorsadu kala soo baxana uu dib ka dhigtay meesha la yiraahdo adwaa la ku roon yahay sida maaragta ninkii soo dhaweynayay dirad Axmed Shida oo calanka Itoobiya u daba yaalay farmaajo waxaan ka rabnaa marka adwaa la ku roon yahay kilibyo horena waan ku soo gudbinay inuu ka bixiyo adwaa la ku roon yahay manka la yiraahdo jawaab degdeg ah uu naga siiyo waxa saas u dhacday sidaas la mid ah maalintii xigto Muuse subaxii uu soo bixi doono wasaaradda arrimaha dibadda afayeen u hadlay
wuxuu sheegay in maaragtaa arrintan wax dhibaato aysan ugu talagelin inuu maaragtaa dowladda Soomaaliyeedna aysan waxba uga caroonin wax saas ah daldaleen saahate annagu dowladdeena ayaan ka warsugaynaa sababta Muuse Biixi loogu soo dhigay roog lagu soo maaragtaa madaxweynaha kula kulmay waxaasoo intaasaan rajaynaynaa in maaragtaa qodobkaas laga soo saaro sababtoo ah wax kale lama sameynba Uhuru Kenyatta wuxuu dhigay hadduu alla kuur wasiirna oo soo diray roogna waa u dhigay wax kale ma san xiriirkana waa lagu jaray asagana waxaan rajaynaynaa maaragtaa kaliya waxay isdheer yihiin oo kaliya la dhigi karaa ra'iisul wasaare Abiy kuma qaabilin qasrigiisa wuxuu ugu yimid meesha kaliya hadda haatee waxaan rajaynaynaa maaragtaa madax bannaanideenna maaragtaa muqaddaska kama dhibcaanka in maaragtaa uu lagu xadgudbay maaragtaa inuu farmaajo jawaab ka bixin doono assalaamu calaykum waraxmatullaah